aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ismada hawsha galay muddadii ay ku jireen. Annaguna sida ay idii sheegeen waa la qabnaa wixii deesaxa ama maaragtay nee qaldan in la dhexgalo waa jecelahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa ismada inaanay ka harine meesha wax kale ku jira ay dabagalaan. Annagu iskumaanaan hayn tariifo, annagu iskumaanaan hayn wax kale, dekad ma rabna baan malaynayaa hawsha badankeed. Markay Saciid Xuseen baa ka cadeeyay, Saciid hadduu doonayo taariifu ka hadlayo muu ii sheego yiraahdo heshiiskaa rabaa, heshiiskaa qaldan. Marka runtii arrintaasi aada bay u fiican tahay in lala ogaado qofka khaldan, lala beedgareeyo kan aqoonta sheeganaya, kan siyaasigaa, kan ganacsadaa. Intaba diyaar baan una ism inaanu qancinno, haddaanu dowladda nahay inaanu wax kasta oo qofka lagu qancin karo aan ku qancinno. Laakiin hal cidulad baa jirta oo runtii marka gobollada isxamanayaan ama magaalooyinka isxamanayaan jirta, boosaaso horumarka waa necabta, boosaaso horumarka aad iyo aad bay u necabta. Runtaa fiican maali waxa weeye markii waddada la dhisay ciidan baa loo keenay oo erboodka ciidan baa la geeyey oo dekedda eeg meel kasta oo la sabinayada waa meesha keliya dadka lagu qasbo horumarka. Marka Ilaahay horta waxaan uga baryayaa reer boosaas inay ducaystaan oo ka ducaystaan mucjisadan haysata, dhinaca horumarka haysata. Deegaanada xitaa magaalooyinka waa horumaro badan baa ka socda, ganacsatadeedu xitaa ma maalgeliso, waxaa moodaa inay si wada dhaafsan yihiin. Dowladunba wax laga sugayaa. Runtii aad iyo aad baan maaragtay dadkii hadlayna wararkoodii runtii intii niqaasa waa qaadanaynaa, wixii doona hala sheego. Waxaan umaleynayaa cidina nooga ammaano fiicna, xagga amnigana waa ku dadaalay, xagga ammaanadana insha allah waa ku dadaalaynaa. Laakiin hal mid baa jirta, ganacsaduhu markuu lacagtiisa ku bixiyey saxaafad laga hadlo, markuu ku bixiyey in la sameeyo ii sheeg in mudaharaad la sameeyo, markuu ku bixiyey arrimaha noocaas dukaamada in la xidho, dee ganacsade noqon maayo filmowl noqonaya la runtaa fiican run baan isu sheegayna. Waana realisti, waana qisan yihiin. Aniga rag waa ila yimaada raggi qaarkii, rag badan baa ila yimi. Waxaa fiican haddii wax la qabo ama qofku wax sheeganayo inuu runtii dood galo, debate la sameeyo, laga wada hadlo. Laakiin in lays maaragtay ii sheeg wixii doona la akhriyo runtii aad baan looga aad baan maaragtay wuxuu nahay. Hase yeeshee warkaasi waa dhammaaday, waa iska cafi nabila ta waa cafi iyo cafaad baan ama inaa irkaa iska cafi kowdi. Eedda cidda leh, eedda cidda leh waa soo bixi doontaaye, waa sheegan doonaaye. Hadhow baynu sarki doonaa ninka eedda leh, ninka dhibta sameeyey Ilaahay baa og. Anagu nabad xumo kama shaqayn, wuxuuna kamaanaa shaqayn amanugu maalaynayn. Laakiin ciddii abuurtay khidmadaa baa hablow eeddaa iska leh ma lihin annaga, waana ka garbaxaynaa. Haddii waanu ogaan doontaan inaanu sax nahay, inaanu qaldanahay ma garat. Marka ha qaldaminina naga warsuga. Runtii mashruuca aanu wadno malayn maayo 400 milyan mashruuc ah oo laga hor yimaado waa kii koowaad, waa 400 milyan, waa friisoonkii, waa runtiisa ninkii ahaa ganacsadaalka akhriyaya friisoonka. Halkana alaabta la dhigayaa ilaa magaceedu waa bilaash, ilaa xuduudda Puntland ka baxay waa bilaash shaygu. Yacni waxa weeye waxa uu madaxu cunayaan idinku ha cunin, inoo laydiin diidaayo macnaheeda fahma. Waxa qeybkaa haysto ninka kuu diiday maaha nin horumar walaal kula raba, waa ninku la goynayay. Runtaa isu sheego, waad aragtaan gobolladii oo dhan waxa ka jabay gabdho way la hadleeno. Marka xoogaa maaragtay waa hooyo oo isaga waa la isaga moogtahay, hooyo lagama maarmo moogta. Marka hooyooyinu haddii dib u dhacday waa ka xisaabtameyna. Aad iyo aad baan sida ismada ugu mahadcelinayaa. Warka iyagu waxa weeye ninkii qancin raba diyaar baanuna, ninkii qancin raba diyaar baanuna. Ismow meel kastoo la joogo meeshay doontaa noqoto. U maleyn maayo ummadda nala xil saaray inaanu wax xun u soo qaadayno. Heshiiskan aanu soo qaadnay waa heshiiska gobollada tan inta lagu haystay kan ugu fiican wey. Barkee waxaanu dheelinay inta kale kuwoodi kalaanu haynaa, inta kale kuwoodi kalaanu haynaa. Mid aanan ka raacin oo aanan ka fiirsan ma jirto.
qoladan meesha joogtaana toddobaatan dowladood bay hayaan dekadahooda oo dhiseen toddobaatan. Marka u malayn maayo taas waa waxa noogu hawliya baan umalaya qancinteedu aad iyo aad baan idin ka mahadcelinayaa. waxaana jecel lahay in xasiloonida iyo nabadgelyadan aan ka wada shaqayno. amnigu innaga ku nool weliba ganacsada asal u ah, ganacsada asal u ah. dekedana haddii la dhiso mar horaane marka desaasun baa inoo tahay. wixii kale oo dee soo kordhana waxaan u malaynayaa ganacsato iyo dekedu isma hortee war waxa wanaagsan ka qayb qaata oo waxa fiican wax ku bixiya oo gobollada kale ama maamulada kale wayna ka ganacsan fiican yar utaa fiican run ma sheegayna inaka arag fiican, inaka wax badan, inaka rasiq badan, inaka hanisan, inaka maalgelin badan. war ganacsatoy wixiina dalka gashada oo qurxista. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.